wasiir dowladaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland Maxamuud Warsame oo wariysi gaar ah siinaya telefishinka Kalsan ayaa ka waramay dhibaatada ka haysata wasaaradda ganacsiga inay ku guuleysato kala xadaynta ganacsiga Soomaaliland oo in ka badan 26 sano Soomaaliland jirtay aan isagu ahayn midan kala xadaysnayn. Waxaana uu yidhi, waxaan nahay qaran bay nahay dowlad jirta hay'adihi sharci dejinta uu leenahay golaha wakiilada oo golihii sharci dejinta ayaa qarankiinu leeyahay 28 ka mudan iyo golahaasi ka tirsan yihiin. Waxa waajib ku ah waa shaqada dastuuriga qaranka u hayaan tahay inay ansixiyaan xeerarka iyo shuruucda qarankan lagu kala hagayo. Runtii deluugtu haddii jeeniga la dhaafiyo way jabtaa. Haddii dalka sharci la'aani dhacdo, nin walba sharci gacanta ku qaato, wax badan baa lumaya. Annagoo ka duuleyna taa, annagoo xaqiijinayna sharci dejintu awoodda ay leedahay, waxaanu ku hawlanahay gacanta ku haynaa oo aan dhammaan xeerarkii u gudbinay golaha wakiilada, xeer kambani logi, investment logi, forum logi, waxyaabahaasoo dhamma waa xeerar. Xeerarku markii ansixaan ayaa waxaa imanaya in la kala xadiyo ganacsiga, in xeerarkaas ay qabtaan cid kasta oo ku xadgudbaysa kala xadaynta ganacsiga. Marka anagu shaqadeeda dastuuriga gudanayna, waxaanu ku hawlanahay xaweeyaan inaanu kala xadayno ganacsigii. Waxaan sugeynaa waxa weeyaan xeerarka golaha wakiilada hor yaalla. Waxaan rajeynayaa in dhowaan ay ansixin doonaan. Marka waa mid ka mid a shaqooyinkeega aanu diiradda saarayno inaanu kala xadayno ganacsiga markaanu xeerka helno. Dhanka kale, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliland ayaa ka waramay qaar ka mid a goobaha ganacsiga dalka oo ku muransan lahaanshaha magacyo ay isku mid ka yihiin. Waxaana uu yidhi, runtii qofka muwaadinka xaq isagaa u leh markuu liisanka soo dalbanayo inuu magaciisa la yimaado. Markaanu aragno in magacani hore u jiray oo la diiwaan geliyo shirkadi leedahay, diiwaanu kaakina waanu sheegnaa waxaanu kunaa magac kala qaado. Magacyadu iyo shirkaduhu way kala badan yihiin, magacyada badan ganacsiga Soomaaliland iyo magacyada jiraana way kala badan yihiin. Marka waa waxaanu ku hawlanahay aanu kala ilaalino. Haddii ay dhacdo, waa arrin la saxayo oo laga hortegayo ganacsina inuu ganacsi magaciisa la midab ahaado, la mid noqdo. Runtii waanu kala ilaalinaa ganacsatada marka arrintaas ma jirto. Ugu dambeyntii, Maxamuud Warsame ayaa fariin u diray bulshada reer Soomaaliland ka qayb qaadashada barnaamijka loogu magac daray kasoo kabashada abaaraha oo ah qorshe dib loogu xoolaynayo dadkii ay abaar waxyeeleeyeen. Gebigebadii wareysigan Kirsan TV aan u mahad celinayaa, waxaan ku soo gebigunaanadayaa shacabka reer Soomaaliland. Waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan qaadhaan ururinta qaran ee ballaaran ee madaxweynaha qaranku qoondeeyey ee aynu niri dabaaldegii 18-ka mayna dabaaldegii maydan aynu daryeelna dadkeenna oo iminka anoo ka mid ah xubnaha guddida kasoo kabashada qaadhaan ururinta dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Soomaaliland inay qaadhaanka ka qayb qaataan. Anuu u mahad celinaya intii ka qayb qaadatay oo leh jasaaka allahu khayr. Aad buu mahad. Aadan ID Kalsan TV Hargeysa.